qarxi dalka soomaaliya ka noqda mid lama iloobaan ayaa waxaa ku dhintay dad fara badan oo uu galaaftay noloshooda, waxaana ka mid ahaa cabdulaahi maxamuud siyaad casir oo cabdulaahi yuriisoo loo yaqiinay, kaasoo ah dalaal u shaqo tagi jiray sayladda iibka geela ee duleedka magaalada muqdisho, balse ka tegay 32 caruur, halka qaarkood umusha lagula jiray iyo kuwo kale aan weli qaan gaarin. Sidoo kalena wuxuu ka tegay 4 xaas oo ay wada joogeen. Haddaba gabdha Soomaali oo ku nool dalka Suudaan ayaa ka jawaabaaqayda isdaba jooga ee mas-uuliyiinta dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ka imaanayay, waxayna gaarsiiyeen deeq lacageed oo ay ku dirsadeen Axmed Sheekh Cali kale oo u soo wakiisheen Baarlin, Cali Xasan iyo Fawziye Iskoor ayaa ku wareejiyay deeqdan ilmaha adeerkood oo isna ka mahad celiyay. Bismillaahir Rahmaan Rahiim. Hadda maanta waxaan joognaa qoyskii Cabdulaahi Maxamed Sahal oo Maxamuud Siyaad, Cabdulaahi Maxamuud Siyaad oo Allah u naxariistay, micnaha kamid ahaa dadkii ku geeriyooday qarxii Soobe oo dhacay 14-kii bishii Oktoobar 2017. Waa qoys ballaaran oo ka kooban micnaha 4 xaas iyo wuxuu ka tagay iyo 30 caruur ah oo aad arkaysaan micnaha yaraantooda iyo sidee yihiin. Waa kaalmo iska yar oo ay soo dhiibteen reer Sweden oo magaalada Gothenburg, khaasatan degmada Barkhon. Waxaad ii soo dhiibteen saad la socotaan wakiil idinkaaga ahaa $2,000, kun waad ogeydeen ninkaasi ay dhahdeen baan siiyey, 300 faamilkii oo odaga ka dhintay ayaan siiyey oo aad maalintii aad ka daawateen idaacadaha. Haddana waxaa soo hartay micnaha khidmadii micnaha $600 soo hartay oo boqol kamid a ay dadki dhali saxaafadda iyo dadkii howlaha igala hayay shaqadan ay qaateen. 500 ayaa hadda u soo hartay qoyska. Aan ku wareeji doonaa ammaanaad ii dhiibateen si ammaanadiinu aan u wareejiyo maalinta qiyaamo aan lay horkeen micnaha wax kamid a inayna aniga gacantayda ku bixin. Saad u ogaataan waxaa wakiil uga ahaa Baarlin, Cali Xasan iyo Fawziyo Kaar Fawziyo aan wakiil uga ahaa. Lacagtaas soo wakiisheen, lacagtiina saad ugu talagasheen. Qoyskan yaryarkaa sidaad la socotaan sadaqo, sideedaba sadaqada ugu muhiimsan waatan ku baxda agoonta, waayo Ilaahay micnaha darajada uu gaarsiiyey qof agoona qofka u gargaaro wax la soo koobi kara maaha micnaha. Marka waxaan leenahay weli waxay u baahan yihiin kaalmo badan, weli waxay u baahan yihiin micnaha gacan qabasho badan. Marka dadka daawanaya micnaha barnaamijkan ama dadka soo dhiibtay sadaqooyinkan oo kale ah inay kusoo dadaalaan ilmahan gacan qabtaan. Fawziyo iyo Baarlin, Cali Xasan, waad aragtaan lacagtiina hadda ayaan ku wareejinayaa si uu tirsado lacagtii 500 ahayd. Waatan walaalow, waad arkaysaan marka isagana waa idla hadlayna. Waa adeerka ilmaha waaye oo wakiilkuuga ah, waxay leeyihiin akoonnay leeyihiin xataa oo adduunka oo dhan looga soo gurmado oo loogu talagalay in lagu caawiyo kulli akoonmada, iyo ayaga ayaa gadaal ka sheegi doono. Marka waxaan leenahay kaalmadu uu micnaha taageerada qofka bini aadanka maalinta adduunya unbaa la istaageeraa, aqro taageero qof ugu baahan ma jirto, qof kasta camalkiisa unbaa sugeysa. Marka wixii kaalma akoonkooda ayaga idin soo sheegi doono iyo meelaha ugu soo hagaaji doontaan. Lacagtiina waataa inta baaqiga aheyd oo soo hartayna waataa maanta idin wareejiyey. Marka sidaa ayaan micnaha ku kala bixi doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Waa kan bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo masantihiin walaalahay, waa isoo gaarsiiyey walaalka Axmed Sheekh Cali Kalaay, waa soo gaarsiiyey deeqdii 500 ahayd oo ay soo dhiibeen jaaliyadda heer Sweden magaalada Yataburi degmada Barkhon. Baarlin oo ay wakiilka ahaayeen Baarlin iyo Fawziyo iyo labadaas gabdhood. Dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Awalan ilaahay baa mahadda iskale, adinkana waa mahadsantihiin. Baarakallahu fiikum baa idin leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hay ajir idin ka siiyo. Ilaahayn meesha kasoo baxday ha idin deeq ka badan ha idin soo geliyo. Awlaadiina Allah idin barakeeyo, Allah idin barheel inkaga dhigo, meesha aad joogtiin Allah idinku ammaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha imaan ka ah idinku sugo insha Allahu tacaala. Wa billahi tawfiiq. Akoon waa jiraa oo lambarra oo waa jiraan, intaba way jiraan. Lambarrada nagala soo xariiri kara waxa waaye 1655 eber 79 eber hal. Lambarka labaad waxa waaye eber 6 5 17 7 9 9 9. oo bangiga salaama ku xiran. Akoonkuna waxa waaye 31 16 16 15 waay. oo lambarka agoonta ilmaha agoonta iska leeyihiin akoon gaar u ah oo qof akoonka waa 31 61
todobaatan lix toban iyo shan salaama baan musiibada qaraxa soo baxaya waxaa ku dhintay in ka badan shan boqol oo qof waxaana ku dhaawacay boqolaal ruux oo wada soomaali ah waxaana xusid mudan in ay arsanayaan qof kale oo isla soomaali ah waxaana jira kuwo kale oo ku naafoobay qaraxaasi halka qaarkoodna ay weli isbitaalada yaalaan cid kasta oo doonaysa inay wax tarto xaasaska iyo caruurtan agoomada ah ha kala xiriirta ciwaanada iyo taleefanada hoos ku qoran موسى محمود جيسو مقالة مقدشو.